kulanti habboon idin lahaantiin daawadayaal jimco wanaagsan baan idin leenahay meel kastoo ku sugan tihiin kitchenka dadku way wada barteen dabcan Filsan si wanaagsan baad u garanaysaan waa Sky Hotel ee magaalada Hargeysa qalbiga cunto macaan baan barnaamijkan ku eegnaa Filsan bariiskooda marna dhadhamiyay waxaan weydiiyay talo maxaad ku dartaan dadkeenuna ha bartaan sida loo karnayo bariisyada Filsan ku soo dhaweynaya mahadsantahay Safiya bariiska waxaan ku darnaa intanoo atameen soo bandhigay hadii la hayna gaarsiyo waan intusu doona waxyaalahan ku daro dhan iyo sidoo u sameysmayo waana bariiska mar walba aan ku sameeyay casuumadaha buufeediyada iyo xafladaha aroosyada oo bariis si gaar ah loo sameeyo oo magaca hotelkana ku soo baxa Sky baa leeyahay waan wada daawan doonaa waxa la idinka baahayay hablaha iyo inamada ay daawanayaba inay sameeyaan guryahana ku sameeyaan bariisyada iyo cuntooyinka la soo bandhigayo wax dabcan dalka dibadiisa laga keenay kuma jiro bariiskan mana weydiiyay wax loogu magac daray amba ayagu u yaqaanaan Filsan waa kari waxaad haysid guriga wada yaalan alaabtan qof walba wuxuu wadanka ka heli doono waa xawiyaan basasheeni ee bariiskeena caadiga ah oo aan ahayn basmatigi oo marka la kariyo ama biyo bayla lagu shubo uu yar doono saliideeni maraqeeni cada iyo kalarkii xawaashaadkii isku jira qamuuntii filfishii iyo geedihii marka wuxuu gabi wuxuu wadankeena wada yaala kari waxaad haysid waxba ha isku dhibin cuntooyin badan waynu gudagali doonaa hadii Ilaahayna gaarsiyo waxaan hoosta dhigayaa waa saliid yar adiga arkaya saliid yar waxaan ku daranaa waa basashii oo aan yara karkariyay adiga arkaya saliid baan ku shiilay basasha marka ugu horeysa sidii keegiyo kale ayaa la doonayay inay dabaq u noqoto waxa hadana gunta gali doona waa xawaashkii si udgoonkii mar walba korkiyo hoostiba uga soo baxo waxa hadana galaya waa bariiskii bariiskii korka hoose iyo xagga sare marka la goosanayaba waxaad arki doontaa isagoo kala ku duwan bariiska biyo baylan ku karinay iyo in yaro milaxa iyo qolofalkii dhaadheera wax hayla kuma inaan darin wali in badan baynu daawadayaasha soo daawasiinay cuntooyin yar oo kooban maanta waxaan ugu talagalnay casuumada tiro badan inay casuumi karaan oo gurigooda ugu yeeran karaan bariisku waxa weeyaan 3 kiilo iyo barbu ka kooban yahay adiga arkaya wuxuu ka koobnaan doonaa laba dabaq dhexe iyo dabaq hoose waxaan ku dareynaa waa maraqii cadda bariisku markii horena aad uma bisla wadiga arkaya waa adigas waxaan raacin doonaa waa basashii ban hadana dhigaynaa waxaan ku shubnaa hadana waa saliidi waxaan ku daranaa hadana waa xawaashki minkana waxaan raacin doonaa waa bariiski qofkii doonaya haduu doonayo kale waxa lagu dari karaa caano dhanaan halkan aan waan maraqa kaga daray caano dhanaan waa lagu dari karaa laakiin mar walba waxa cilad yar ka maraqa cad lagu daray saliidiisu waa koobantay subagiisu waa kooban yahay dhadhankiisina aad iyo aad buu macaananaya madabka la saaray ama ka filsanaa in yar bala saaraya ilaa 20 daqiiqo keliyata ayuu saarnaanaya inamadaydu magac buu bixiyeen waxay dhahdaan waa bariis dhulka lagu kariyay oo kale waayo dabka badan uu qaato ma qaadanay kan wax yar buu qaadanaya markii horena biyo yar oo baylan ku karsanay marka ugu horeysana waa la sii radinaya marka ugu horeysa subaxdii markuu inuu soo galo uu miisanaya bariiskii uu radinaya biyo qabow ku sii radinaya
kuugu markuu yimaadana biyihii oo bayl uu ku darayaa in 10 daqiiqo leeg buu ku jirayaa biyaha baylka ka bacdi uu ka baxayaa biyihii baylka ahaa waa laga shaandhaynayaa haddana waa tan oo sana loo karinayaa si uu safad u yeesho wadigaas wad arkaysaa markii hore 2 dabaq baan ugu talagalnay 3 dabaq buu imka noqday dabaq dhexe dabaq hoose iyo kii u sareeyay hadhow xitaa habka loo goynayo waan arki doonaa insha Allah maraq digaag iyo waxyaalihii kale bariisidiina loogu darnay nooga baahnayn isagu ma gelayo imikana waa maraqii haddana korkiisa ka gelaya saliidina waa taas maaha saliid caad u nadraadsi saliid xitaa wax ku shishay eed kaga shaqaysan kartaa hadii la yiraahdo xawaashkii waxaynu geli doonaa waa colorkii midabkaas waa green iyo midabka orange ka ah iyo intii kale cadaan noqon doonta hadii ilaahay naga siiyo saasoo imika ku dhan yahay bariiskii dabku ma yara saari doona wax yar si uu uumi u helo dushan sare aluminum baan kaga xidhi doona hadii ilaahay dhaado muddo 10 daqiiqo aan daawada sugi doonaa inta uu dabku inoo saaran yahay hadii alla idmo xoogay filsan nasashan oo sineed iyo bariskeedii waan yara sugaynaa intaan sugayna waxaan jeclaysanaa inaan halkan xiisad kale ka sii gallo waxa jooga aadan oo ah kuuga labaad uu leeyahay hotelku waan soo dhaweynay horta aadan assalaamu calaykum waan ku soo dhaweynay filsan waxaan jeclaysanaa inaad noo sharaxdeed cuntadan aad sameynaysid waan doonay inaan kula daawano anaga daawadayaasha si fiican baan intan sharaxadeeda idin siinayaa kan imika hadda aynu bilaabayna waxa weeyaan Chinese chicken iyo finger fried fish marka finger fried fish halkan waxa kaaga muuqda waxa lagu daray in daqiiqa iyo in yaro maraq digaaga intii kale u dhawna imakan kugu daraya si aad u aragto kula daawanayna ayaadan bilow ay chili sauce baan horreysiyay basbaaska yara casaawiyaan ay halkaana in leyn dhanaana baan soo qaaday kadib ketchup tomato ayaan yar ku daraynaa tomato kadib 3 miro 4 miro beeda lagu jibinaya لامس حبة بيض وقاعدنا هذا حبة بيض أيام كتبيه كدب إن يروقت شيء أنا وأنكو دريا أي خل إن يروق خلابان سجنا كدرينا أنت أصلا اسمك مكسر كريني يا مركب كفر فيش وحواري شيء والله اسمه قصة شيء لستي وبوهري
hoosta waxaa ku jira daawadeer waa kalluunkii daqiiqdii maraq digaag beed 4 xabo oo beed ah qajigii ka jabtay hot sauce-ka amba sida u naqaan shadadaba iyo waliba khalkii intaas la isku qasayaa أنا ضاعنا. أنت حسين شو قصنا؟ أنا ودنا ديارسي فينجر فيشكي إمك إحنا قلنا كلونك وديار chicken كي أم بدقاقي بنقولنا أو يسقط شيء هان لوجو كويس ده شو فهمان كان هو الدقاقي أو كي هرب كهاي فليت كهاي باللفت هاي وصير دوبان لا تشتري مركا إنه عيسى واحد هذا Chinese chicken مركا إمك إنه هو القل كيس يسقنا قلنا سدار كيسان حنقدر يعني قتشية كدي بنوع حنسينا يا إن لندنا لأننا ميران مركا لندنا على شانديو ولا ميري كدي waxaa lagu darayaa qudraddiisa iyo barbarooniya iyo tamaadho basal kaaro iyo baradho yar oo la isku googooyey إما كاروجي بردو كرسيه كرسيه كاروجي بردو كانوا حافظ وحوي فلفل شيدن يا خلقي نير بالقطرية ويسوق دمانك إن هذه الشير راشن كمليحة ولا غير عليها لأن كاتب عقام بنقدرها أما لين دنان أما لين خلق أوكله يوم ما استمع له واحد ملح أنا نوع قدرينه كاتبين تاسمين سكولا غنا سلسلة أوفينك اللي جوجلني يا مركز لا بعتن مر ملها صبح كير أيوة أوفينك كوتشرية مركز كان وسيق واحد سديد اللي ما استعماله وبولد إن أوفن سيسهورس بوكو بسلانة يا daawadayaasha aan jeclaan saliidda wax ku cunaan milixda wax ku cunaan oo daawanaysa xanuunada qaba dabcan way ka faa'iideysan karayaan khudradii dhan waa dhameystiran tahay xawaashadiisa tinkasaa ku gelinayna iyo markaa soo qaadayna ofinkii baynu imika gelinay saasoo 15 daqiiqo markaa lagu sugayaa kadibna waa la cunayaa isagoo boolida waan arki doontaa markaan ku soo saarno waa cuntooyinkan waa kuwa huuriska ah ee aad iyo aad dadku ay uga helaan inay iska ilaaliyaan macaanida qaba milixda qaba inay iska ilaaliyaan wax saliid lagu dhex sameeyay ama milix lagu daray sidaas awgeed markaa taxadir badan baa lagu sameeyaa oo wuxuu buu ka kooban yahay dhirta naartinaalka iyo qudrad iyo digaag حاجة صارنا واحد كسر صار ناكي بسلا ودقة كيسون أو بسل أو أيضا قيد تيسي خرط داونين كنا وحلا هذا تشكيل نجس مركز سجنا سليد يو لقمة سمية واحد كوبين هاي قدرات يدقة أو لقوه هي مركز سيدا سجنا لقو بورجري إنتو معلش إيه مع المري حمر إيو محكورة إيرو هات صوص إيو أنت سو كسميسي سونا مركب الدجاجي أها لغة كاس نوع هاد الدجاجي بلا لفاها تشاينيس wadiga soo arkaysa buquurkii buu ku bislaaday iyo intii yarada maraqa haydeen ku sameynay
sidaasna uu noqonayaa haddii ilahayna gaarsiiyo waxaan imika ku dari doonaa isagoo sidaasa sabiibtii korka kaga dareena waxaynu imikana isku sameynay waa basashii shiilnayd iyo sabiibtii basashii intaan dib isugu shiilnay iyo sabiibtii oo in yaro biyo ah ayaa lagu sameeyey marka korkaa lagaga daadinaya si aanay u kala badnaanin hadda waxaan eegi doonaa imika habka goyntiisu noqon doonto wadiga arkaya very nice masha Allah intii oo waxaynu ku darnay oo dhanna wadigaas oo markaas basashii way muuqataa sabiibtii way muuqataa kalaradii oo dhan way muuqdaan xawaashidii wadiga ka dhex arkaya habkaasay goyntiisa noqotay markii la goynayna bariiska saas ku dhan yahay iyada Filsan aad baynu ugu mahadcelin doonaa haddana aadan baynu leeran socon doonaa waxoogay Filsan maxaa daawadayaasha faraysa iyaga ku daawanaya okay daawadayaashayda waxaan ku soo dhaweynayaa maalin kasta haddii ilaahayna gaarsiiyo week kasta ma inaan cuntooyin gaar ah aan soo saari doono haddii ilaahayna gaarsiiyo tii oo aanay ka maqnayn cuntooyinkii caafimaadku oo mar walba wax bilaa saliida bilaa subaga oo dadka saliidda iyo subaga iska daayay ay isticmaali doonaan cuntooyin caadi ah dadkeenii kala subaga iyo saliidda lahaa cuntooyinkooda caadiga qaadan jireen dhan caafimaad iyo dhan caadiyan baan soo saari doonaa insha Allah aad baan kugu mahadcelinaa Filsan oo ah mulkiilaha Sky Hotel oo iyadu inoo soo bandhigtay bariis aad u cajiib ah waxaan la sii socon doonaa kuuga labaad uu leeyahay hotelku aadan oo isaguna inoo sii wadi doona hawshiisii aynu la soconay waad mahadsantihiin waana daawan doontaan sida uu u shiilayo cuntooyinkii uu diyaariyay aadan imika waxaynu soo gaarnay xilligii aynu shiili lahayn kalluunka marka aynu faray garayn lahayn isagoo diyaara sidii loo cuno brown hada doonaya inuu madow noqonin
cuntooyinkii saasay diyaar inoogu yihiin baranaynay iyo darkaysan kug aadan waad la socoteen intii oo dhan aadan in yara sharaxaad aad noogu celin doontaa halkan waxaynu ku diinay ofanka gelinay wuxuu ahaa chicken Chinese oo fadjeebishiisa iyo qudradiisa iyo wixii la mariyay markii hore ka soo sheekaynay kadib 15 mir wuxuu ku jiray ofanka sidaas imika diyaar ku yahay oo la gurayaa ama beefayga loogu ridayaa halkan waxa idin ka muuqda sida bariiskii oo noocyo fara badan oo la idin ka soo sharaxay firsan idin sharaxday isaguna waa diyaar oo dhishkaasi ku jira kana waa finger fry fish oo beedkii iyo wixii aan ka soo sheekaynay fara badnaa isku samaysnaa isaguna waa diyaar sidaas inba beefayga loogu gurayaa xaggan waxa kaaga muuqda oo kale legacy oo chicken isaguna halka kaasi kii dhudhubnaa ee Chinese ka ah bila lafta oo ka kana kii lafaha ee lagu ahaa marka chicken waa legacy chicken baa la yiraahdaa sidaas markaa ay nagu soo dhaweynaa bulshada daawanaysa iyo dadka kasta markaa baan aad iyo aad ugu helanahay idinkana iyo bahda TV-yada aad baan idin soo dhaweynaa aad baad u mahadsan tahay kug aadan oo ah kuga labaad uu leeyahay Hotel Sky oo aad ugu mahad celinayo waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa oo kale mulkiilaha Hotel Sky oo ah runtii shakhsiyad ka duwan mulkiilayaasha hoteelada kale halka iyadu isku taxallujisay inay barato cuntooyinkii ka qayb gasho barnaamijyada TV-yada horumarka ay gaarsiiso dumar badan ay ku dayin doonaan oo dabcan iyaguna mulkiilayaali waxaan kaloo mahad celinayaa فسميقانك برنامج كان يقول لقيب قاتم محمد أحمد حسين أو كم قاعد دير قابنة أدبنكم هاد علينا وأحس أقول لك كاميرا إن هبنت يقول حنت برنامج كان حس كلام محمد شري أدبن سلوكم هاد يعني وصفية وحوت دينك جاي مني برنامج كان هوتيل سكاي تعب بدل من سوق قلنا يمكن نتكفى إذا استمرت شيني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.